رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد لما نحبناها قولها وزيرة قولها بارلمانكا دمع حريرنا كبادة عادة صوماليات ايو مسؤولين تا قبل كبنادر هير دقمو ايو هير قبل ايو عيار تويدا او مانت عيار ايو قبل لي ايو هلواء او درسا او لسو دوري لما وحان لي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كذب waxaa sharaf noo ah galabta inaan furno oo sideedii bisha sagaalad ah 2024 tartankii kubada cagta ee degmooyinka gobolka banaadir iyo degmada balcad inaan furno guul ayay noo tahay galabta waxaa la socotiin jimcihii waxaa la soo xiray ciyaartii kubada cagta ee degmooyinka ee waxbarashada iskuulaadka ayaa la soo xiray jimcihii shalay waxaa la soo xiratay gacanta maanta waxaan bilaabaynaa kubadii cagta waan ogsoonahay inay taageero badan leedahay marka degmooyinkuna tartan xulus ayaa ka dhaxeeyo annaguna waxaan nahay degmooyinka kulligood ayaan taageero u nahay laakiin tii guuleysataan la sii jiri doona haddii ilaahay raado waa mahadsantihiin bahda bambayda oo runtii nagu soo sharaftay bahda saxaafadda iyo dhammaantiin iyo ka soo qayb galaasha waa idin mahadcelinaynaa bulshooyinka soomaaliyeed ee taageerayaasha ah ayagana waxaan leeyahay guuleysta wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ciyaartii waa furan tahay waa bilaabanaynaa insha allah.